السلام عليكم داود يا الكسر دواد ورك جراتي في قلبات كداون دون تان وحاكمدا Somalia oo qarka u saaran inay yeelato laba madaxweyne xilli uu sii kordhayo khilaafka u dhexeeya dawladda federaalka iyo mucaaradka xukuumadda Soomaaliland oo markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in wadamada beesha caalamku ay ku qasbayaan in ay hoos tagaan dawladda federaalka ee Soomaaliya hoggaamiyasha mucaaradka dalka Kenya oo taageeray talaabadii ay Soomaaliya xiriirka ugu jirtay dawladdooda kuna eedeeyay xukuumadda madaxweyne Kenyatta inay faragelin qaawan ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo ka badbaaday shil diyaaradeed xilli uu doonayay inuu safar ku tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dalalka Masar iyo Ethiopia qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gratif iyo Diyaar Garoob ayagoo dhamaystiran soo noqod haboon daawadeel markii waxaad ku soo dhawaataan wararka Gratif iyo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska joogi daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena aad kugu sheegayba Soomaaliya ayaa laga cabsii qabaa in ay yeelato laba madaxweyne xilli ay doorashooyin iska soo horjeeda kala qaban qaabinayaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada qaar oo dhinaca iyo hoggaamiyasha mucaaradka oo ay la safan yihiin laba kamid ah dawlad goboleedyada Soomaaliya oo dhanka kala waxa muuqda walaac weyn oo laga muujinayo sida loogu qanci karo gudiyada doorashada ee ay dawladda dhexe magacowday mucaaradkuna ay dalbadeen in la kala diro hase yeeshee ay dawladdu diiday dalabkii mucaaradka ahaa kala dirista gudiyada doorashooyinka waxay musharrixiinta ka socda garabyada mucaaradka u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya isku afgarteen haddii madaxweyne farmaajo uu hoggaansami waayo dalabkooda in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqaan gudi doorasho oo qabanqaabinaya doorasho ka duwan tan dawladdu ay iclaamisay arrinkaasi oo kallifi kara in dalku uu yeesho laba baarlamaan iyo laba madaxweyne talaabada ay mucaaradku qaadayaan ayaa halisteeda leh maadaama doorashada ay ka feer wadaan dawladda lagu qabanayo isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo sidoo kale ay ka dhacayso tan dawladdu ay hormuudka ka tahay Iraad Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isku dayaya in uu dalka ka badbaadiyo qalalaaso ay soo maleegeen wadamo shisheeye sida ay madaxtooyadu kol horaba ka dhawaajisay waxa uu madaxweyne Farmaajo kulan ugu yeeray xubnaha mucaaradka kuwaasi oo ay isla gorfeynayaan sida ugu macquulsan ee lagaga baaqsan karo in dalku uu galo marxalad dagaal oo la isaga horkeenayo dawladda dhexe iyo mucaaradka inkastoo aanu meesha ka marnay in damaca madaxweynaha ee ku aadan dib ugu soo laabashada kursiga madaxtooyada Soomaaliya haddana waxaa saaran mas'uuliyadda ugu sareysa dalka ah inuu ka hortago qatar kasta oo waddanka ku soo wajahan isla markaana ay dawladdiisu qabato doorasho xasiloon oo lagu wada qanacsan yahay danayaasha caalamiga ee Soomaaliya ee beesha caalamku waxa ay adkeynayaan qodobka ah in doorashadu ay noqoto mid wadar ogol ah inkastoo ay taageereen gudiyada doorashada ee dawladdu ay magacowday isla markaana ay adkeeyeen in doorashada lagu qabto xilligeeda ololaha mucaaradka ayay sidoo kale dareensan yihiin xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya iyaga oo kulamo kala gedisan oo ay la yeesheen u sheegay inay dawladda ku adkeynayaan sidii ay uga saari lahayd gudiyada doorashada xubnaha ay dhaliilsan yihiin ee la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dawladda iyo hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA walaaca doorashooyinka Soomaaliya oo ah mid yimaada waqti kasta oo uu dhammaad yahay muddo xileedka hay'adaha dawladda ayaan xal loo helin waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in hoggaamiye kasta oo dalka soo mara uu ka fakaro marka uu dhammaado muddo xileedkiisa sidii uu dib ugu soo laaban lahaa balse uusan qadarin xasiloonida Soomaaliya iyo daahfurnaanta doorashooyinka inkastoo dhowr jeer uu madaxweyne Farmaajo ku celceliyay inuu qaban doono doorasho lagu wada qanacsan yahay haddana ma muuqdo iminka jawi xasiloon oo ay doorasho ku qabsoomi karto waxaase isha lagu wada hayaa sida uu u qancin doono musharrixiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dawladda kuwaasi oo haddii uu ku guuldareysto inuu tabashadooda xaliyo iyaguna qaban doono doorasho kale oo kallifi karta in Soomaaliya ay yeelato laba madaxweyne Soomaaliland ayaa sheegtay in beesha caalamku ay ku qasbayso inay hoos tagto dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa sheegay in Soomaaliland loo ciqaabay maxaad u guuleysateen halka dawladda federaalka ee Soomaaliyana
lagu abaalmariyay guuldarada ay gaartay sida uu hadalka u dhigay wasiirka maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad ayaa wareysi u bixiyay waxa uu kaga hadlay dadaalada ictiraafraadinta Soomaaliland waxana la weydiyay su'aalo kala duwan oo la xiriira horumarada ay Soomaaliland sameysay muddadii 29ka sano ahayd ee ay goonida kaga taagnayd Soomaaliya inteeda kale wasiirka maaliyadda Soomaaliland Saad Cali Shirow wuxuu sheegay in xukuumadda Soomaaliland intii ay jirtay ay sameysay wax qabadyo la taaban karo iyo guulo wax ku ool ah oo shacabka Soomaaliland ay mahadiyeen hase yeeshee indhaha caalamku aanay arkayn dhammaan guulaha ay Soomaaliland gaartay balse ay markasta buunbuuniyaan talaabooyinka yaryar ee ay qaaday xukuumadda Muqdisho sida uu hadalka u dhigay waxa kale oo uu wasiirku carabaabay in dhammaan wadamada caalamka ay la fariisteen ay intooda badan ku cadaadinayaan inay hoos tagaan dawladda federaalka ee Soomaaliya siiba wasaaradda maaliyadda ee uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo sida uu hadalka u dhigay Saad Cali Shire lagu abaal mariyay guuldarrooyin ay la kulantay waxa kale oo wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland uu sheegay in ay iyagu horumar ballaaran ka sameeyeen nidaamka dib u habaynta iyo hufnaanta dhaqaalaha Soomaaliland balse talaabooyinkaasi uusan marnaba eegin Baanka Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika iyo Hay'adda Lacagta Adduunka IMF waxa kale oo wasiirka maaliyadda Soomaaliland uu carabaabay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ay si cad isku hortaagtay mashaariic la doonayo in laga fuliyo deegaanada Soomaaliland talaabadaasi oo u muuqata mid lagu go'doominayo shacabiga Soomaaliland waxa kale oo wasiirku uu sheegay in Soomaaliland aysan helin taageero buuxda oo u dhiganta tan ay caalamku siiyaan Soomaaliya balse mar walba la soo gaarsiiyo qoondo yar oo laga soo jaray gobolada kale ee Soomaaliya maadaama ay wadamada caalamku arkayaan xukuumadda Hargeysa mid ka mid ah maamul goboleedyada hoostaga dawladda federaalka hadalka ka soo yeeray wasiirka maaliyadda Soomaaliland Saad Cali Shire wuxuu imaanayaa iyada oo dawladda federaalka ee Soomaaliya lagu amaanay guulaha ay ka gaartay dhinaca deyn cafinta dib u habaynta nidaamka maaliyadda iyo horumarinta dakhliga dawladda soo gala Soomaaliland oo iyadu leh lacag gaar ah nidaam canshuur aruurin oo dhameystiran iyo kaabayaal dhaqaale ayaan si helin taageero caalami ah waxaana arrinkaasi lagu sababeeyay in aan loo aqoonsanayn waddanka madax bannaan Soomaaliya balse xukuumadda Soomaaliland ayaa isku arkaysa iyadu in ay tahay dal gooni ah iyadoo dadaalkaasi sanadihii ugu dambeeyay si joogto ah lagaga gadayay wadamada shisheeye oo lagu qancinayo weli in Soomaaliland ay ictiraafaan hase yeeshee dalalka Afrika iyo kuwa kale ee caalamkuba Soomaaliland weli uma aanay aqoonsan dal gooni kaga taagan Soomaaliya inteeda kale wadahadallo dhowra oo dhex maray dawladda federaalka iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa laga gungaarin waxaana dhinacyadu ay ku kala adkeysanayaan qadiyadaha gooni u goosadka iyo minnimada oo ay kala wataan xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa hoggaamiyasha mucaaradka dalka Kenya ayaa taageeray talaabadii ay dawladda federaalka ee Soomaaliya xiriirka ugu jirtay dawladooda Kenya waxayna ku eedeeyeen xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta inay siyaasad qaldan oo dhinaca arrimaha dibadda ah kula dhaqantay Soomaaliya maadaama ay xiriir la sameysay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya xubnaha mucaaradka oo uu ka mid yahay hoggaamiyaha isbahaysiga mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa waxa ay dhammaantoodba si cad u qireen in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo wasiirkiisa arrimaha dibadduba ay siyaasad qaldan ku wajaheen Soomaaliya waxay si gaar ah u soo qaateen xubnahan talaabooyinkii ay qaaday dawladda federaalka ay ku cadaadinaysay Kenya sida joojintii qaadkii ka imaan jiray Kenya ee loo soo biic gayn jiray Soomaaliya oo ay dawladda federaalku hakisay waxa kale oo xubnaha mucaaradku ay isla qireen in dawladda Kenya ay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya faragelin toosa ku hayso iyaga oo soo qaatay xiriirka ka dhexeeya maamulka Jubaland iyo xukuumadda Nairobi madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxay mucaaradka Kenya sheegeen inuu si toosa ugu xiran yahay xukuumadda Kenya ee uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta talaabadaasi oo ay ku sheegeen mid qaldan oo ku wajahan carqaladaynta madax bannaanida Soomaaliya sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka ee Raila Odinga uu horboodayo oo horeyba
eedeymo ugu jeediyay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo dawladdiisa ayaa iminka markii ugu horeysay waxa ay runta ka sheegeen talaabooyinka ay qaaday dawladda Kenya. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabiga Kenya ayaa iyaguna taageeray in Soomaaliya ay xiriirka u jirto Kenya, waxayna si cad u sheegeen in talaabada ugu weyn ee ay Soomaaliya ka carootay ay tahay maadaama ay Kenya Soomaaliya ku haysato badeeda. Sida ay sheegeen, biyaha ay Kenya sheeganayso ee ka mid ah badda Soomaaliya ayay sheegeen in aanay Kenya wax shuqulo ku lahayn, balse arrintu ay tahay ku qabso ku qadimaysida sida ay shacabka Kenya qaarkood ku baahiyeen baraha lagu xiriiro ee internetka, qaasatan Twitterka oo si weyn loogu falanqeynayo xiriirka xumaaday ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Shacabiga Kenya oo ku kala qaybsamay talaabadii ay dawladda federaalku ku eriday safiirkii Kenya u fadhiyay Muqdisho isla markaana ay kula soo baxday safiirkeedii Nairobi ayaa iminka waxa ay qaarkood si cad ula safan yihiin dawladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay Soomaaliya xaq u leedahay inay difaacato madax banaanideeda iyo siyaasadeeda arrimaha gudaha. Waxay isbarbar dhigeen siyaasadda dalalka Ethiopia iyo Kenya ay kula dhaqmayaan waddanka ay dariska la yihiin ee colaaduhu ay halakeeyeen ee Soomaaliya, oo iminka ay shacabiga Kenya qireen in uu yeeshay dowlad awood leh oo iska caabin karta wadamada shisheeye ee Soomaaliya faragelinta ku haya. Waxay shacabiga Kenya ammaaneen siyaasadda Ethiopia kula dhaqmayso Soomaaliya oo ay sheegeen inay tahay mid ku dhisan qadarin iyo xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal. Hase yeeshee, tan ay Kenya kula dhaqantay Soomaaliya ayay ku tilmaameen mid aan xushmayn lahayn oo lagu xadgudbayo faragelin toosan lagu sameynayo siyaasadda Soomaaliya iyada oo la gacan dhaafay dawladda dhexe lanana macaamilay maamul goboleedyada qaar siiba Jubaland. Dhinacooda, hogaamiyaasha mucaaradku waxa ay ka dalbadeen madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu wax ka bedelo siyaasadiisa ku wajahan Soomaaliya, isla markaasina uu si cad u joojiyo taageerada uu siinayo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka dhisan gudaha waddanka Soomaaliya oo uu dawladda federaalka uga dambeeyo wixii siyaasada labada dalna ay yeeshaan cilaaqaad la xidhiidha dhinaca diblomaasiyadda, iyada oo laga fakarayo sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka xumaaday ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayay ku tilmaameen dalka ugu weyn ee faa'iidada ku qabay in ay labada dal xiriir yeeshaan, maadaama dhinaca Soomaaliya aysan jirin faa'iido gaara oo Kenya ka soo geli jirtay. Faa'iidooyinka ay Kenya heli jirtay ayay ku tilmaameen in uu ugu horeeyay ka ganacsigii qaadka oo tan iyo markii uu hakaday ay shacabiga Kenya wajaheen qalalaase gudaha ah iyo dhaqaale xumi soo wajahday beeralayda qaadka gobolka Meru ee dalka Kenya oo iminka shaqalaana ay ku dhacday kadib markii ay waayeen meel ay u beecgeeyaan qaadka ka soo go'a beerahooda. Maadaama ay dawladda federaalka ee Soomaaliya iska joojisay diyaaradihii qaadka ee sida maalinlaha ah uga imaan jiray dalka Kenya, kuwaasi oo tir ahaan kor u dhaafayay 30 diyaaradood, balse muddo dhowr bil ah oo ay iminka hakad ku jiraan, waxay Kenya dareentay culays dhaqaale. Ganacsatada Kenya ayaana qayladaan joogto ah tan iyo wixii ka dambeeyay cunaqabataintaasi u soo dirayay dawladda federaalka. Waxay si gaar ah ugu calaacalayeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay markasta ka dalbanayeen in uu dib u eego dhaqaale xumida iyo dhibaatada haysata ganacsatada qaadka ee dalka Kenya, iyaga oo sheegay in dawladoodu aysan awoodin in Soomaaliya ay la yeelato xiriir wanaagsan, balse ay diyaar u yihiin in canshuur fara badan ay siiyaan dawladda federaalka, ayna ka doonayaan in mar un ay dib u fasaxdo diyaaradihii qaadka. Hase yeeshee, cunaqabataynta ay Kenya ka qaylisay iyada oo ay taagan tahay ayay dawladda federaalku dhowaan ku dhawaaqday talaabo ka caraysiisay xukuumadda Nairobi markii ay safiirkeedii ka soo eriday Muqdisho, isla markaana ay dawladda federaalku si toosa ugu eedeysay Kenya in ay gacan dhaaftay oo ay la macaamishay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya. Wadamada Ethiopia iyo Masar ayaa qarka u saaran in ay dagaalamaan xilli ay dawladda Ethiopia guul ka gaartay dagaalkii ay ku qaaday jabhada Tigreega ee TPLF oo laga qabsaday caasimadoodii Maqale.
waxay dawladda Itoobiya dareensan tahay in xukuumadda Qaahira ayna snuujinayso mucaaradka ka soo horjeeda dawladda Itoobiya ee ra'iisul wasaaraha ka yahay Abiy Ahmed. Waxay iminka Itoobiya isku diyaarinaysaa dagaal dhowr wajil ah oo ay la gasho Masar, kaasi oo xambaarsan ujeedooyin kala gedisan. Dhinaca Masar, ujeedada ugu weyn ee dagaalka laga leeyahay waa in Itoobiya lagu cadaadiyo in ay joojiso biyo-xireenka ay ka dhisayso wabiga Niil. Waxaa booqasho ku tagay caasimadda koonfurta Suudaan ee Juba madaxweynaha waddanka Masar Cabdul Fattah Al-Sisi oo halkaasi kula kulmay dhigiisa koonfurta Suudaan oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Madaxweyne Cabdul Fattah Al-Sisi booqashadiisa dhammaadka bisha 12aad uu ku tagay caasimadda koonfurta Suudaan waxa ay daaranayd dhowr ujeedo. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale intii uu halka ku sugnaa in uu la kulmay qaar ka mid ah xubnaha baxsadka ah ee jabhada TPLF oo iyagu ku dhuumanaya sida la aaminsan yahay waddanka koonfurta Suudaan oo ay soo galeen wixii ka dambeeyay markii ay ku soo jabeen dagaalka ka holcaya gudaha dalka Itoobiya. Masar waxa ay diyaar u tahay sida ay baahisay warbaahinta Itoobiya in ay hubayso jabhada TPLF si ay dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo aan joogsi lahayn uga abaabusho gudaha dalka Itoobiya, maadaama iminka la aaminsan yahay in uu soo dhammaaday dagaalkii kafool-kafoolka ahaa ee khasaaraha badan dhaliyay ee u dhexeeyay jabhada TPLF iyo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, weli tikreegu ma joojin doonaan in ay la dagaalamaan xukuumadda Abiy Ahmed, waxayna iminka garabsanayaan dalalka Suudaan, Masar iyo koonfurta Suudaan oo saddexduba ka midaysan in la hakiyo biyo-xireenka ay Itoobiya ku sameynayso wabiga Niil. Waxa ay Itoobiya wacad ku martay inaanay wax wada hadal ka geli doonin biyo-xireenka lagu sameynayo wabiga Niil. Hase yeeshee, saddexdan dal ee Itoobiya dariska la ah waxay sheegeen iyaguna in ay dagaal ka xigaan hoos u dhac ku yimaada biyaha wabiga Niil ee ay wada dheefsadaan wadamadan deriska. Hase yeeshee, Itoobiya ay kaligeed iminka doonayso inay isku koobto. Dagaalka iminka loo soo cabatumayo ee laga cabsi qabo inuu dhexmaro dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan waxa uu kalifi karaa in ay ku soo biiraan dowladaha kale ee gobolka sida Soomaaliya, Eritrea iyo Djibouti, maadaama ay la kala safan yihiin dhinacyada dagaalku dhexmari karo. Hase yeeshee, dowladaha kale ee caalamka siiba ururada caalamiga ah ee qaramada midoobay, Midowga Afrika iyo Mareykanku waxa ay dhammaantoodba dalbanayaan in laga baaqsado xiisad kale oo Itoobiya ay wajahdo kadib gabagabadii dagaalkii TPLF iyo xukuumadda Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa qiray in ay hogaamiyaasha jabhada deegaanka Tigreega ee TPLF ay garab ka helayaan xukuumadaha Qaahira iyo Qartuum iyo sidoo kale koonfurta Suudaan oo ay damacsan yihiin inay dagaalo horle ku soo hogaamiyaan waddanka Itoobiya, balse waxa uu wacad ku maray in ay Itoobiya iska dhicin doonto cid kasta oo cadow ah oo doonaysa in ay dalkeeda burburiso sida uu hadalka u dhigay. Xiisadda dalalkan ayaa noqonaysa tii ugu saameynta badnayd bilihii u dambeeyey, maadaama ay horay isugu midiyasahanayeen oo dal walba uu ku goodinayay inuu kan kale weerarayo. Hase yeeshee, iminka ayay heshay Masar marmarsiyo weyn oo ay ku weerari karto Itoobiya iyada oo ku hoos gambanaysa Tigreega si ay kaga aargudato xukuumadda Addis Ababa ee isku koobtay biyaha wabiga Niil. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka badbaaday shil diyaaradeed. Diyaaradu saarnaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo ku sii jeeday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayay cilad farsamo ku timid, waxayna si degdeg ah diyaaradu ugu laabatay magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa waxa ku timid cilad xagga matoorka ah, waxaana si degdeg ah looga dejiyay gegida diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa Baladweyne u tagaya xal u helista khilaafka u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawo Xuseen.
بلدوينه وحا اي مرتقل اسي حيصدو اي ديبت بحيو عان دمال لحاين وحي كدن بي اي دورشد اي جوهر وحانا دوان دولاد كا بلدوينه فريزين عيدان كسما يستي مليشياد وهرقع ايو جنرال حود او كمي دها مشارحين تي دون ايين اي كاقب غلان دورشد هيرشب اي لبالسي مركو اركي ان دورشد ايو جنجيادو دينا عالي قول لاو اساقب بحي ترتن كا امين كان الشيغي ان آني هيرشب اي لكشقين دونين قول كهيران او اولاد دقالامي دونو وحاسيدو كلي بلدوينا لرجينا يا انو تقو مدحوينا عمامل كهيرشب اي لأ علي قول لاو إن كستو لغا ديداي إن هالكاسي او بوغلو حدنا ورارك قارا يا شيغي إن علي قول لاو وكفا كرايو سيدي حفلة ديسا علي مسار كالوغو قبان لها دقما دا بولا برده او إيانا كاترسان إسلا قول الكهيران وحاين تاكودان وراركي وقودان بايا يا سوماليدا يا عالم كاد كدا وانا سينقرا تيفي